dan Dabeecad. deegaankeena u soo noqono reformna kama bilaabmin. Kaliyata Mustafa baa meesha yimid, cabdina wuu ka baxay oo waa la xidhay. Waxa la wax isbedelay oo intaa in hebelna meesha ka tegay, hebelna uu yimid wax ka baxsan oo dhinac walba. Waxa kaleeta deegaankeena aan odhan karo ay tahayna Ilaahay inaan ugu mahadina had iyo jeerba. Waxa weeyaan maanta in urur lagugu shaambadeeyo oo lagugu dilo, oo imika gurigaygan anugu dee kama hadli kareen, urur lagu shaambadeeyo inuuna jirin. Anugu waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo had iyo jeerba waa ururka ONLF. Ururka ONLF baa kilifo caawa inaan halkan ka hadli karo, inaynu nabad ku daaqi karno, iyaga halgankoodii intay qorigii iska dhigeen dadkooda u tanaasulay, maadaama dadkoodii daalay halganna una wadi karin. Qodobkaasaan inagu oran karnaa keliya taw inoo soo kordhay. Laakiin hadda haddii urur mucaarada oo hubaysan uu jiri lahaa, waxuun tobanina may ahaato, waxa weeyaan dhibaatadii dhacday mid lamida unbaa dhici lahayd. Marka guud ahaan deegaankeenna maalmihii hore waxay yidhaahdeen dhibaatooyinkii waa laga hadli karaa oo waan ka garaabaynaa bay yidhaahdeen. Waayahay tii hore naga daaya, tii hore dhacday naga daaya, taa idinku wadaan aan ka hadalnaa nidi, iyaguna waxay yidhaahdeen tii hore uun ka hadla. Wadda tii hore annagu khibrad baan u qaadanaynaaye. Marka markii aan ka hadalnay geesa badana markii aan bilaabay ugu horreysay aniga war laygu soo qaaday, madaxweynaha ii yeedhay wuxuu igu yidhi waa inaad ama siqaawo noo taageerto ama ONLF waa inaad weerarto bu yidhi. Oo ONLF waxaan ku yidhi 7-8 sano tiina loo soo dilayay bay ahayd. Annaga lafteeda jeelagoodeen baana lagu qiimeynay inoo lahaa ONLF baa tiin. Tiina loo soo dilaya hadda seenu la dagaalami karaa kef istawi waa xaggaad u socotaa. Waxyaabahan la yaabay bay ka mid ahay. Marka kuu yeedhay madaxweynuhu uu si toosa kuu leeyahay waa inaad weerartaa ONLF, ma bejkaaga geesa badan kusoo qorbu ku leeyahay waxyaaba dacayada ka dhana ama eedeema ka dhana ONLF ayuu ku leeyahay marka? Of course, ku dhammaan maalmihii shirka guda uu socday bay ahayd aniga ugu tagay November 12-keedii 2019-keedii ahayd baan u malaynayaa. Arrimo kalena waan ka hadlaynay kolka. Waxaan isku fahmi waynay marka anigu tala bixintii aan u wadayba guud ahaanba iyo waxyaabihii ku saabsanaa, waxaan isku fahmi waynay oo kale waxyaaba isagu iga dalbaday oo kolka dee anigu aan ka been sheegi karin oo reporti ah oo kolka dee aan leexin karin anigu. Qofka aad neceb tahay kuma leexin karo, ma taqaanaa master plan ka jeceshayna kama leexin kara, haddaad waxay dirta waa inaad sidii u keeno. Marka waxyaabihii kolka isagu dhaliil uu ka dhigay anigu socdaal baan u baxay bay ahaydoo erey buu ku halqabsaday uu yidhi ma taqaanaa sida UNT u shaqeeyaa, maxaad tiri, maxaad u tiri daanu kolka inaadan dadka kursiga ku leynin baan ka wadaan ku yidhi ma ogtahay. Marka adigu calaa kulli xaal wuxuu yidhi waa in nimankan ONLF baan ka seexan laanahay, waa in ONLF ma taqaanaa tala, waa inaad ONLFna la weerartaan udgeesa badane nagadaa tala bixinta. Marka inaad maxaa ku yidhaahdaa waxaa ka fiican tala bixinta inaad nala jirto oo keliyata, dee qaabkeen kuula jiraa. Marka kolka waxay yidhahdeen ko waxay ka bilaabmaysaa inaad ONLF ku weerarto, dee taasi waa mustaxiil bay iga tahay baan ku yidhi waa gabadha guruha waxaasi. Agaasina ma ahaanaysid, mucaaradna naguma ahaanaysido, ana bogeygaan ku soo qoray markaa shankun uma baahni ba anugu moogta. Marka xilka waa lagaa qaaday markaas totali walaalkii baaba lagu qoray 5 days ba maba sii jooginba. Agaasinkaygu waa la kala qeybiyey qayb walaalkii Xasan Cagjar baa lagu qoray si aan i torti gareeyo afkoras ha agaasinkaan waan ku qornaa laba inta loo kala qaaday yaa qaybna lagu qoray ma taqaanaa yaa qaybna nin kale lagu qoray Cabdi Faarax la yidhaahdo, qaybna walaalkii baa lagu qoray hilsiga stationki programki intaasaa loo kala qeybiyey agaasinkay si aniga la isii torji gareeyo. Oo dee markaa kolka anigu Ilaahay baa ibsaaqad weydiisana nin shankuna baroran kara may ama dadnimadiisa u gadan kara. Waxa guud ahaan deegaankeenna haddaan iska soo gabagabeeyo dadka taasi uga baxo qaaday oo isaguna walaalka ku daray shaqadaadii uu ku wareejiyey walaalka, marka waa lack of leadership halkaasi hogaamin xumac ka jirta. Taas waxba uma sii arkaba. Haddii imika waqtu uma haya aniga tay ugu darneyd waxay ahayd cadaalad darradii ugu horreysa waxay ku bilaabatay nin lahaa Dr. Cabdirasaaq Budaale. Dr. Yuusuf baa igu yidhi xafiiskaano markaa dhowr xisho jooga nin fiican magaciisa kaad anaa magaciisa u geeyay isaga iyo laba kale waa lagu qoray. 3 shabarku ku qornaa isaga soo hadlo walaalkii ku bedel buu yidhi. Dr. Yuusuf baa ila soo hadlay wuu ii yeedhay wuxuu ugu yidhi ninkii madaxweynaha baa saa igu leh. Dee marka xafiiskiina ceeb bay ku tahay bal adigu u taguma tegay baan ku yidhi. Cadaalad darrada ugu horreysa maalintan yaabay anigu ninkan un waxba inoo soo wadin. War malaha macquul ma noqonayso yarkii shalay lagu qoray isbitaalka Dhagaxbuur ka noqday intuu yidhaa inuu walaalkii ku qoro oo haddana walaalkii qaato oo aabihii qaato anigu kolka waan baxnaarinayay. War warqadii ma la qoray haa oo waa lagu qoray haa oo may qaateen haa oo wuu fadhiistay haa anigu markaasaan yaabay horta.
يابكو ضدكو حتى يابا آه يابا ماك ديانك رجاء كما دادكو رجاء رجاء مارتي وناك إيا داعات إيا مامول وناك إيا ماشا كما سوى مغطو يا عدوك ننك ولالكي ننحي تاوحا جرى وحيابا إلا تحقر أنا والله ملحي يحجو لك حفيزة مي بل وحيابا كانوا بكالي يا أحمدو حفيز انتو ما انت ورقات قرو إنه بري يسوون حلك اللي هو رجع قف كله مجابه هذا كان نقضه حفيز كي ينام كمامل حتى حفيز كوه يلي بيل نوك هذه لا جماعة يا برا مركا أنا ما أنت هسان قرطين ماشى ينوس على النهاردة لأنه جوري نين خلطتها مركا أنا قلت هيدا هي شقادة يوحى أنا كل إيران ما تجعلي لكن واحد شعل هاي جهاز دجان كواح بكان ده عين نجا دجان هذا كلا إيش بدل لا كذا عين دم رديه دوي كتيرة وهاي فر بدن بقى كتيرة ورده دو اسمه عير صدان لا اسمه عايا يو دورش اللو تير كروبيا نظامية بدن waxa jira runa regulation u dhaxeeya jira code of mataqaana conduct ba jira xisbiyada u dhaxeeya waxa soo dhan halkan inuu ka jirin waxa kalifaya oo hoggaan meel ka sareeyso la taabtaa ma jiro wax deegaanka maanta waxa ka jira qaab xumada iyo disorderka war magaalada jigjiga maanta mustawaqaad aad u baahatay ma heli kartid waa reer ma tahay baa lagu dhahaya waxa soo dhan waxa kalifaya waa isaga qaliil baa lagu weydiinayaa baa leeyahay waa ayaan darra soo korodhay war anigu ma gabadhayda xaaskayga waxaan uga soo qaaday mustawaqaha ay wadato meeshan la yidhaahdo maxaan ku yidhaahdaa waxaan uga soo qaaday qabale halkana oo ma taqaan xubley la yidhaahdo mustawaqaha xaaskayga haysto halkaasan ka soo qaaday marka jigjiga ka waayay baad iga rumaysan ayaan darro ayaan darro marka nidaamka waxaan ka dhacay deegaanka waxa ka jira waxa marka isbeddel baa ka dhacay ma oran karno okay waad ba maasantahay aamid aan ku imaanay waxay raali ahow gabar baa long term ku jirtay كدبنا عبدي حاشم عن كقوانين الله ودقيقه سندس السلام عليكم هذا لا لا في تجر تقول لكم مغلي يا رمان وعليكم السلام سندس يعني ذين وانا في عين الحمد لله وكم صدق وحكى لنا قبل يا ردة يوبا هيدا كجت في الدور دكانك واحد صبابي يفسد اللغة بحيرها سو قابل الله دقيقه هكذا بدي فضلا يعني قبل يا ردة دوحة كانت ما تقعنا قبل يا ردة قرش دجاني واحد مو سائنة إيه مكيماتي ما طب يا رد إيه مكما إما وقرش يعني سيد السياسة دوك القرش دجان وايو على لوجو ترجع لإن شعبك الله مشغول يوم فانتي روح على لوجو بحكر أم تقعنا دي مركة هري تهر توينا أنا جو إسحابي نو واي هذا أنا جو سياسيين تن إسحابي نو شعبك نو واحد اسمه نيان right أنا جو حنسكو هبين كرا حنسكو هبين كرنا مركة أوه ريسورت عيلا كان يو بوريس كلوش يجا يو إن يجا الله هب يجا هب طقا نوبا هنصو تهاي أنت أسو سنة إثيوبيا نمكو صور تقمين أنت أسو سنة شعب كوا سو دريان مركة حلو سمين كا يجا إن هب طقا نوبا سمين واي نك سيف عن أوضة قمي واي وين حلك لقى خادون رجب ضنا في عنده سيف عن أوضة قمي صح مركة وين هب طقا نوبا سمين يو إثيوبيا نمدا كل تقمي وين أما إنه كوه إنه عض يوم حقوقه قال إنه بليه إنه كوه الحر ماذا إنه أما إنه حقوقه دي بقول كي بقول إنه كوه إنه فدرال كان كل شيء يقول هين لكن وان قصبة إنه هنا إنه كم ده هانه وياس ما أعرف يتوه وريه خفير نعم حرام مني ماشي هدون تدو كواد يعني فير نيكو مكو قري يس تشوغو قري يس دقن قارو كلا دقما مكو شقادة تشوغو نا دقن قارو كلا دقما مكا اللوات دقن سكيني كرمتا هاي وامايا هاي marka waxa loo baahan yahay ninka murku dhulkiisa joogo inuu shacabkiisa dhaqan fiican kula dhaqmo waayo marka federaalka ka mid yahay uu federaalka yaacni ku jiro oo siyaasiinta amxaarada iyo muxuu federaalka ka mid yahayna deweynu dabeecadooda iyo dhaqankooda kula dhaqmo waayo marka shacabkiisa u yimaadana waa inuu dhisin inuu ciyaalka aabuu yahay oo kale waa inuu dhaqan fiican kula dhaqmo waa inuu ciidanka wax faansiyo waayo ciidanka wuxuu wax ku faansiin karaa yacni inaysan dadkooda laynin waayo inaysan caruurta laynin waayo hadda sidaal baa la diyaarinayaa bal itoobiya hadday nin ragata sidaalka soo saarta ma soo saari karto new bonis ka hadii awood walba isugu geeyaan ma soo saari karaan maxaa ka hortaagan in soo saaraan
والمصاصة الأخيرة تينو أود اللبعض أدومك أيا سو ساري ويسا اللبضة كوني اللحلي مركة أهيد مركة إتوبي واغاس أود جيسك أفريكا أو صدحاب بكم مدين مركة إيضو إمي كسير دعيسا سيكوسو ساري كرده بالأرنكا إيقا دعيسا دنير إني يو ونوانا اللبضة كوني اللحلي سوماري مركة أجدد كلادي نجلسي موقت يو أود اللبضة عشان برامج يوصل نقا برامج يوصل نقا مركا أوكي كتب أنا لو حن شعب كأنه كوه هبين كرنا كوب يطبعن كقبل هرت وين كوب يطبعن قدومي أو حقبنا إن لك هنا وين كوب يطبعن كقبل تنتا صدق موينا روسي معنا وين رج نظيف أو حقبنا وين لك هنا كدر شعب كن وين رج قرب استعان وين وحول بكل قبطان نكا وين بقشة دولة الله شقي وين ماذا أحمد السالم ويتيابا أنا أقول لك hadda waxa tiri ma taqaana waxa laga sibix kara waxa kamida waa sax 12 ka gobol in dad wanaagsan loo magacaabo haddana degmooyin kooda dad wanaagsan loo magacaabo arinta ninkay ka go'da haduuna u soconin maxaan sameynaa idinka hadda ragtiin idin kuna inaad hoos isku dhigtaan ma waxaan idin kuna horta aniga sundas waxa waaye ee aad horta rag si aan baad ku jira rag xun oo idin ku jira ma waxa loo baahnaa والقلتان تاي رجع داتي إن تمر با إجرب كنا تجا ما تمر كسيجر دبتان هلك ما هو يستاني دوب بقى ماشي كتجا لا هاي ده ما وحكت وح في عن إلا باللابا وملك دمادو والآن هو نوران واي حاول لا يشوف دي سكابورة ما كإله تمر بويدسي ما تمر كهوس إنك قبنا يا نعرف في عنده مش كتير رجع حنا وانقطيران marka di aad yaan idinka saxalun weeydan da gabdhaha isaga diiba gabdhaha rool afjanno kala ku jirta gabdha badan da ku jira iyaga ku wareejin maasi anagu waa saxalun weyn ku dhaatay de waa sax waa tan wadne inuu halgamaynaa qofku marka ugu horeysa laba mucaaradi karo laakiin waan jimaa rahman ninka maartay kugu dhigay jaakada madaw xiran warna yaa waan fikrad daartu ku arkay qofka markuu koolka soo waca horta doob ka dhex gelisay ma fahantay oo naftu waxay 8 ku soo dhisnay amiraalka madaxisi ku dhisnay sababtoo tahay dadka ugu dhigaysta marka laakiin adigu doob umada dhex gelisa marka dhar waada iga jibjiba korala هذا كله هو محلم به. ما هو ما كيف كده لكن وهمته دائما كويش هذا ممكن أول مرة وانكو أركي. ما فهمت. أذكر لو ما تحفر وحبا. وعلى سكان مصدق إن الصبر يلا توي. ما يا معلم. معلم هو حوالي نكى خلدين وقبته وصح. وكان سندس. وصح سيف عم بصور دك داحم القذبة كلاي نوب كبيه. ومعلم. شو وقت جو استعماله. معلم وين كانت قبض الغاتو ما هو حر. والله يا الله يا واحد وقف يدارك سيوي يعني مركا أروح وحفظ لين لها
Soomaalidu waxay ku maamadaa madax meel ka sareeyo la taabtaama jiro horta ummada marka horeysa waxa jeheeya ee ma garanaysaa kor iyo hoosba wuxuu ku sheegay dadku ay ku daydaan waa madaxda weeyaan waa leadershipka waa runta sax waa leadershipka weeyaan haye ninkaasi hadduu hagaago ummadiisa wax wanaagsan tusoo jid wanaagsan u jeexo sax dadkuna way ku daydaan sida Rwanda weydana dee gacan baaba wax lagaga qabtay moogtaa laakiin dadku ayaga marka horeba wada saxmay hadday arkeen hogaamiye wanaagsan oo maxaa ahaytay si fiican wax u wada oona isagu eex iyo qabyaalad iyo ma garanaysaa isdabamarin midna aan samaynay markay arkaan ayagaa dadku ma garanaysaa ayeen inta badan waa ku dayda waa runtaa sax wax cusub ahe adduunka markaynu eegno waxyaaba badan oo dee tusaalayaale baa jiro hogaamiyaal badan oo caalamka soo maray oo wanaagsan ayaa lagaga dayan karaa moogtaa ha sida madaxweynaha Rwanda kuwa maaratay waa aragtay inuu dalkii oo dhan maaratay dib u dhisay Hutu iyo Tutsigii oo hal milyan iska dilay uu dib heshiisiin u sameeyey maantana uu ka mid noqday wadamada ugu dhaqaalaha fiican ee una nabadgelyaysan oo qabyaal la sulaayay muxuu ahaa qowmiyad ahaan Hutu iyo Tutsi ha Turkiga dee ka mid aynu ognay maanta isbixeer ku gaaday iyo ma garanaysaa ay dhinac kasta dhaqaale iyo cududba ma garanaysaa maanta madaxweynahoodu xal ku gaarsiiyey maanta waa runta ummaddu inay wax ka barata weeyaan wixii soo maray ka gudda waa tusaalayaasha daxayga ahel lagu dayan kara weeyaan sax sax marka taasi waa qodob talabaad ee kale waxa weeye in innaga markasta horta waxba gacanta inuguma jiraano waxa weeye madaxweyne kasta horena waa loo sheega waa wax innaga laylo keena moogta waa runta xaqiiqda weyn marka leego dagax la soo turay oo kale ma garanaysaa saxaa markaad adigu wixii aad dooratay gacantaada ku dooratay aad soo kala xulatay ayaad hadhow ma garanaysaa in oran kartaa waxa iyo waxaasaan ka doonaya moogtaa waa runta laakiin qof lagu keenayo adigu ma garanaysaa in tushal deen laga saaray waxa weeye runtii in waad iska fahmaysaa dee general ma garanaysaa in halkaasi ma garanaysaa in wax badan oo runtii in dekhaladii uu ka imanayo exactly waa runta deegaanka soomaalida haddaynu nahay inaynu ka halganana waayo waxa haddaad doonaysa inaad bedeshid marka hore in seeskiisa dee la bedelaa moogtaa waa runta sax sax ninku doonaada ha yimaado waxaana waa isbedel sunadaasaa soomaali ba nin baa meesha madaxweynenimada ma doona laakiin jid iyo sunno waa inay jirto ma garanaysaa qofkani ma garanaysaa meesha n yaalla ha marka taasina arrin muhiima weyaano dadkeenu de weynu wadoogna weynu ka dharagsannahay moogtaa waa runta sax haye qodobka kale waxa weeye waxaan baahida laydhaa waxa weeye in iyo wadoogta shaqalaanta iyo baahidu markay badato dee waxa weeye waxaa la isu dadku wada bilaa camalo waxa weeye qabyaalada waxyaabaha sii koriya naaxiya bay ka mid tahay waa runta baahidan waa faraha badan leh dadka maganaasaay bilaa camalka waayo dee nin waliba muxuu doonaya meel shaqo yaroo wixii ma garanaysaa markaa kii madaxdaahayna wixii eexba ku geynayaa nin waliba kii uxigay buu meeshii geynaya moogtaa waa runta dhibka jira weyaan kalena way arkayaan sax marka waxa weeye waxyaabaha weeyaan iyaduna qaybta weyn waa ka qaadataa waxyaabahan baahida iyo faqriga moogtaa iyo muxuu ahay dadkeeno educationka wax waxbarasho la-aanta oo aanay dadku ma garanaysaa si fiican runtii aanay wax u fahansanayn waa runta haye marka dadkeena soomaaliyeed waxa weeye haddaa iyada saa tahay haddana waa dad aad u wanaagsan marka hadday heli lahaayeen hogaan wanaagsan oo daacada hadday heli waayeen waa ummadaha la hogaamin kara weeyaan exactly waa runta waa dorto dhibaato kastoo dhibaatadii kusoo dhacday waxaan malaynayaa dee meel ay africa ama geeska africa ku dhacday ma jirto haddana waa adigaa maanta day wada nool yihiin ay magaranaysaa ay aad arkayso markaad guyuuntooda iyo siday u hadlayaan iyo siday magaranaysaa u nool yihiin markaad eegtay ku soo dhacay waa runta exactly sax waxaa ka maqan hogaan daacada ayaa ka maqan soomaali oo dhan meel kastoo joogto hogaan daacada ayayna haysanin waxa weyaan mid walbana waa calooshu shaqayste dantiisa goonidaa ka hormaraya danta guud adduweynaha
marka inaga Soomaaliye aad iyo jeer muhiimada aad iyo jeer aan ugu yaraan waxaanu sidaa ku dardarmaa waxa weeye waa inagu dad yar garan sahay marka Ethiopia ka mid ahay waxa weeye dad dibic ka yar baynu nahay dibicda yar intaas oo 100 milyan oo Ethiopian ah ay doonaynaa inay had iyo jeer wax la qaybsano qaybsi kaas dhinac kastaba weeyaan moogtay waa erey aad u macna weyn moogtay marka waxyaabaha miiska laga doon waxa weeye dad Soomaali nahay oo magarana sahay ninka madaxda marka xilka ayuu la laba hadlay dadka kala duwan ee ninba magarana sahay inta ruurkiisa uu qaadan karo waayo tilmaan TV baan ugu yaro wacyigelinta aad samaynaysaan waxa weeye waa wax bulshada faa'iido waa thank you waa sax marka waa in magarana sahay dadkeenu in waxaan isku duubnaadaan oo had iyo jeer magac guud ee Soomaalinimada wax ka hooseeya aanay magarana sahay eegin sax good point laakiin haddaynu magarana sahay reer waliba in yaro qoonay qof waliba degmadiisa yar uu ka fikiro qof waliba doonay in magarana sahay asagoo wax walba waxa weeye waa iska garanaysaa halkii danti guud baa meesha ka baxaysa waana maanta guud baa ka baxaysa waxyaabaha wadaha nooga faa'iideystana weeye lagu kala tijaabiyeen magarana sahay oo ma tahay had iyo jeer dal kala qayb qaybiyo qof walba degmo yar amba meel yar loogu mashquuliyo waa runta marka inaga waxa weeye tahay inagu badan ee qabyaaladuna waa bidii wataa in magarana sahay ummada aanayno had iyo jeer taaganta guud ee magaca Soomaalinimo aynu wada qabsanayno amba halay lagu wada diido amba halay lagu wada ogolaado laakiin aynu halka magarana sahay midhiya qaacidadeen ka duulaynaa ummad Soomaaliyeed oo magarana sahay halka federaalka wax la qaybsanayso in magarana sahaynu nahay inaynu had iyo jeer magarana sahay arintaasi waa arin aad iyo aad u muhiim ah dadkeenu ay ku baraarugaan waa runta aad ma soo taay ka bakabeeniya doonimaa ya has waadan yasraach weydiinaya oo ah mar hadduu isagu wada kiis uga su'aaluna isagu ay ku yar ay badan yiin baloona qayn te siraachi in arig madiyo jeer ee wadalishiisu waxay aad ugu yara wajahantahay madaxweynaha amba kilalka marka ma la oran karaa xagga federaalka ee magarana sahay maanta abiy axmed amba dowladdan oramada hoggaaminayso xagga magarana sahay waxaad moodaa inuu ka yara xaglinayo amba isku mayra fiican yihiin laakiin aad moodin xagga kilalka inuu ku yara goorniyo hore inaga waxba gacantaynu ugu jira soomaali hadday umayna waxaynu ku doonano adii sababa iyo federaalka iyo xagga inuu magarana sahay dhalishaynu aynu saarno miyaanay qulmanayn ilaa waxa weeye meesha laylaga xukumaayo wax walba laylooga keenayo waa adii sababa weeyaan okay waa maqlaysaa siraaje dhalisha waxaad mar walba soo jeesaa dowlad deegaanka xagga federaalkana waxoogaa waad ka gaabsataa waa maxriin hoosaan ka dhaxay adiga federaalka aad iyo aad u maasan yahay waa su'aal aad iyo aad u fiican waa aad u maasan tahay dhageysan aad iyo aad u maasan tahay ruti waxa fiican deegaankan dhibaatooyin fara badan baa ka soo jirayay waqtigii hore aynu soo dhaafnay isbeddel baa dhacay isbeddelku dadkan u dhacay dadkan bay tahay inay ka faa'iideystaan dadkan bay tahay inay hoggaamiyaan dadkan bay tahay inay ka taliyaan sax marka inta badan waxaan halkan uga hadlayna waxa weeyaan in xagga federaalka uga hadli laanahay marka ugu horeysa cid wax isku macsuunta ma jiro haddaad doonaysa dad inaad wax la qaybsato anigu ma diidani Ethiopia in wax badan inagala jiro waxba inaynaan ku haynin haddana kama maarmi karo xuquuqo badan oo hore intaasoo dad oo laynaga laayay dhiiggoodii dadkoodii aan waxbaranin kuwii cagu hoggoon xuquuqo fara badan baa inagaga laanano loo baahan yahay balkolka hore inaan meel saarno oo ma taqaanaa intaa aan nabad ku wada noolaano marka waxaan halkan u saaranahay waxa weeyaan marka ugu horeysa isbeddel baa la doonayay isbeddelka annaku federaalka had joogta balkolka ugu horeysa deegaankan baa loo baahnaa marka in isbeddelku uu ka dhaco in nidaamkii hore nidaamka duwan loo socdo marka kadib baan Ethiopia wax la qaybsan karnaa laakiin marka innagu aan kala qaybsannahay meeshii wax lagaaga dooni lahaa ee mindida aad u dhiibtay daabkeedana uu daabkii adiga kugu soo jeediyo ma korka hore ma Ethiopia muhiim ku ah mise daabkan kugu socda inaad iska jeediso ninbaa daab ninbaa deegaanka Cabdi Maxamuud baa ka talin jiray wuxuu doona sameeyey dadka laayay haddana daabkii uu ka tagay unbuu nin damcay oo sabab la'aana inuu nagula soo jeedsado marka ugu horeysa daabkanaan iska qabanaynaa marka ugu horeysa gurigeennan gubanaya ayaynu baktiinaynaa kabacdi markaan salka ka fadhiisano yaynu Ethiopia ka hadli doonaa laakiin kolka ugu horeysa gurigeennan gubanaya muhiim inoo ah kolka waan ka boodi karaaba kan kale dabka soo socda iyo dhibkiisa doontanaan saarannahay oo khaldan baan marka hore rabnaa inaynu saxno marka kabacdi ma Ethiopia wuxuu dooran karnaa laakiin Ethiopia goorma wuxuu dooran karnaa
marka ninkii aad daba socotay imaamku ka waran haduu salaada khaldo dadka kuwan ma taqaana la tukanaya imaamku waxay ku qasban yihiin inay ku daydaan ya marka waxa loo baahan yahay innaga ninkiina hor socday oo wada khaldan haya dee salaad ma tukanayno salaad inaguma hogaaminayo qaynuun dastuuri inagu hogaaminaya qaynuunkii hadduu jabiyo waa inaan iska qaban karno waa inaan ka hadli karno etoobiya waxay nagaga maqan sinaba kuma waayeyno sababtoo ah etoobiya marxalada wax ka haysan karta laakiin marxaladda adiga gudahaaga ka jirta ee ku kala qaybinaysa cidda hogaaminaysa inaad iska qabatid baa ka miisan xaggaa hore inaad u halqan taagto anu etoobiya waxaan aaminsanahay waan ka jawaabtay horta marka gurigeenna aynu hagaajino kadibna wixii fadalaanu ka raadsanno waa gurdoon وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته والله بعد ما نقول سلام يا ما عايزه انجينير كنان وحكا سبع يا نوروي اوكي هروق على انجينير كنان وحكا لين قبيالة دا ايو باهدا يورو دقانك وحكا اللي في وقت كان يسيد لو قبيه لها عبد الله سؤال ويديني سنة اقول يهنا دا وفرون تا سؤال هيا ويلكم وما سنتا والله وحنا بين السوق وحن دوني يعني وارت حلق وضبين عن كهدلو دباتتا اما برابل يمكا حق maamulka ah ee dowlad deegaanka ka jirta anoo cilmi ahaan baan u daraasay ama ahaan anigu deegaanka ee aqoon badan uma lihi marka horta waxaan doonayaa baahida iyo corruptionka waxa looga baxa horta waa cadaalad taas waa inaan isla garanaa meel aan cadaalad oolin baahina kama baxayso dagaalo iyo kor iyo dhibaatana ma ka baxayso horta taas yaanan ku wareerin annaga laftigeena waxaan ognahay inaan isweydiinaahay mentaalitiyaday ceeb ku tahay oo horta cadaalad darro weeye waxaa kaloo soo haray sharciga etoobiya dowlad deegaanku etoobiya ka tirsan yahay sharciga lagu dhaqo dowlad deegaanka etoobiya lagu dhaqo kililada oo dhan taariikh ahaan waxaa moodaa nimankan hadda aqoonyahanada hadlaya ama dad badan oo arkay ee kasoo jeeda deegaanka markay hadlayaan in ay si kaleeto u macnaynayaan ay isu ogeyn meesha barabareemka ka jiro waxaa la leeyahay tikreegu saan buu yeela oramadu saan buu yeesha waxaa jira horta meeshan waxaa yaala taariikh tikreega iyo oramada iyo soomaalida intaba ka weyn oo la yidhaahdo etoobiya taariikhdeeda waa inaad dib u raacda etoobiya sharci waxaa yaala ah qaybi oo xukun wax la yidhaa ah intay soo dhisnaydna saas bay kusoo dhisnayd marka waxaa loo baahan yahay qaybi oo bahalkii sheega xukuntaas qofka kasoo jeeda deegaanka soomaalida xukumaya sidee buu ku xukumayaa ma wuxuu ku xukumayaa si sharciga etoobiya waafaqsan mase muwaadin soomaaliya oo deegaanka u dhashay oo halkaa inta istaaga yidhaahda anigu soomaali baan ahayn deegaankayga dadkayga maadaama ka etoobiyaan ahaan xaq waxaan u leenahaan rabnaa etoobiyana xaq waxay noogu leenahaan u siinana taa weeye su-aasha ma la heli karaa qofka caynkaasa anigu kolley weli ma arkin yaa lagu meeraysan oramadu saa weeye iyo ruuxba oramaha fil oramadu kaasii hoosaysaa tikreegu bahalkasheega xoog buu dalkan ku qabsaday laakiin meeshaan sharci xabashi qoratay baa yaalla oo boqortooyaa oo dalkan kun sano ku dhawaad lagu soo maamulayay in bahalka ii sheegay wax ayaga ka baxsan qawaaniintooda lagu xukumana etoobiya ma dhacayso mana sugaysid marka waxaan doonayaa soomaalidu ayaga dhexdoodu inay fursad isi siiyaan hadda waxaa moodaa marka la hadlayo in walaalahayga doodaya qaarkood ay kuleeyihiin bahalka ii sheegay corruptionkii baa faraha ka baxay corruptionka goormuu yaraa goormuu horta corruption ku yaraa markaad wax isbarbar dhigaysid unid waxaa u baahan tahay shalay haddaad toban haysatay ee bahalka sheegay point five maanta haddaad heshid tobankii point two haddaad heshid faa'idaad qabtaa jeelkii dadka lagu cinqaabi jiray kufsigii baalkii isheegay nimankii duurka ku jiray ee xaqdarada ee xaqudirka ahaa onolef maanta xoriyadday meel walba ku marayaan way joogaan meesha rabaan bay ka doodi karaan corruption baa jira waxba wax tilaabo walba oo aad qaadaahay waxbay kuu faa'idinaysaa marka idinka yaani isku jeedin baan ugu oran lahaaye meesha laydinka haysto infacti waa inaad aadaan probleemkameela toosha lagu hayaa dhibaatada waxay ka socotaa beytulmingisaha iyo sharciga etoobiya u yaala ee deegaanka lagu maamulayay kunka sano yes sharciga etoobiya cidina ma jabin karto cidii isku dayda hadda oromo inay jabisay isku dayeysaa laakiin i tell you haddaan kuu sheegayaa wallaahi ma jabinayso because of waxa waxa walaal sidi sharuucda caalamiga dadkani wax waliba mirahooda taariikhdu dadka ayadaa wax barta dadku wax ma baraan soomaalida waxaa looga baahan yahay wixii ay soo mareen ayagu inay wax ka bartaan
صح إثيوبيا واحد رفتا واحد عيتها هنا برضو هاو مركز سيدان لغو سمين كرا مركز أسكو برمرليك سيدان لسكو إيمان كرا هذا شدال بعد لقي قضية ما عنده من عركي ملحوينه شو مر شدال لقي قضية وحال يري بقول بقول كيشن كي خوره كيدوس كعذاب يجري وحال لقو نعي وحال يري لقو سعولية قال يبي كتير تي وتري الله ونحرس تي أبشر بعد له لقي بابا نور ورا عمل بيريز كتير تي كي خوره وحال لقو لدرجة بقول كيشن بسوق عطي أوكي كان محو كبدلين بقول كيشن محو كم بدلين لكن محو كان يكبدل كان وحو كبدل انه دس كفر فرو انه دس اسكو كانو قفك اللي من تسفيري مركا عاد ولاق مركا عاد قفك عاد مركا عاد حسد دو عاد قفك عاد تاغيرا كرادسو ورميه لسانا كوشيقي واوحا عنيقا خير مقدسانا سوماني عاد وجيرا واوحا عنيقا انت ميركلون لغا عزيبك المرتا نو شخص ما انا كان ديري واحد بود او كيف كنت تسكي تكلمت عنا قفك مركا سوقلي مركو سوقلو waxaa markaan maqlay waxa laga soo hadlay iyo waxa la soo maray in imaay moogtay waxa ka taga markaas la quman buu iyo iska sii deeni anuu shakhsi ma aanan ka hadlaynin wixii horta fiiri markii wax laga hadlayna wixii wanaag oo positive oo wanaag wala wixii negative laga hadlaa dhanka xun baa laga hadlaa dhanka fiican waa haystaan maxaa ka maqan anuu ma aanan ka hadlaynin shakhsi iyo hebel iyo ma aanan ka hadlaynin waxaan ka hadlaynay warqabyaaladan iyo dhibaatooyinka qabyaaladu xasaay kaga bixi karaan ee meel kasta gashay taariikh gashay een kuunti gashay shaqada gashay meerta ta gashay maxaa ka bixi karaa oo sheegnay qabyaaladu markay dawladdu iyo xukunku ku tirsan yahay oo dawladdu ay gumaysi iyo dawlad aan dadka shacabka soo dooranin ay tahay tii waxay adeegsani in ay qabiil wax u isticmaasho waan ka soo hadalay saaxiib marka een barnaamijkaaga waxaan ku shaqsi ka dhigay ma ka jeediyo waxaan ku raacsanay qodobka aad ka hadlay Hassan marka أحنا حسن واحد دوني واحد دقت خير هنا كوجس وكوبا ولكن I know هنا كهذا اللي شت سير ذب من أهل نكون وح كهذا لا وح كم غير وح هاي سير لقمة ضوضو I agree وكوجر أحسن هاي لكن واحد دوني واحد لا لا قبي ألف ده فرع كتب حلي واحد لا لا أما ندرها فرع كتب حلي ما أنت أنت تكتبتك تكتب ضوضو أول ده نهرت أنا لف بقى كنسرت وح إن عشر كياني أما كيت كياني ماهم وانا لفوي كومه حلو قمن هنا البرنامج كان قال لي احنا وري ميل سفات وري ميل ساي يعني تصورتي انا واحد انا ما يستقصد مصطفى هم المعنى قال لنا اور الف يا مصطفى ما انا قال لي حتى هذه اللي قد كان عداله ظهر معي كذا بفكره وحكى بفكره حقه الدكتور تقول الدور هي اللي كان كان قدر كان انا قال انا وهم انا لفوي ما انا قال لي احمد نيجا هذا انجينير كينان بوينت بو قهله يا بوينت انا وحويان ورع عدالة ما يلان انجينير كينان ها هذا لكن يسموه ويرين يوقف وصوه كان يسموه ويرين وقت ما يقال ما عرفت اللي ينكسر مقا عالي الروح احمد ابو سياسة بها يلان كي يلان كي يلان كي يلان كي وانا واحد دوني واحد دوني اللي بقى رجينا وقصه حيرو ومانتي شرعيغاسي هادا عافيسبو اسكي يالا ماهانا إثيوبيا قدوه هادا بدانا كمشاقيا يعني كسو شاكيني يعني إثيوبيا وحلقو مامولي جري مانتا اساقا اسكي دادن وغرطة فرصو دازيو انو ورنفا ميدك الاتو حاوي مركا ادوني سيسكينا دو حبدشو دادكا الله كسبلا دادكا الله لحقلا دادكا الله العدالة سميا قفك عدالة السمين هي لفتي ساسي احترام يعني حريص كتير ما داب عن ماشي اللي هو كلك حين تجبر إنسان أي كريم قف كنا ضلك يضف في كل اللي يتلاذين أو هايو أسرع الله الضوضاء لكن إن مالك الله الضوضاء إذا على هذا الجمريه أو بضف كي معناه سديكو الكرم أنا وانكوش شيء عدالة سير وجه الكرم واحد سير واحد واحد الله ربي حكر عدالة عدالة دي يكين كر عدالة دي هو إلى هاي بحشة لكن عدالة دي واحد وجه الكرم adiga iyo midka talada haya iyo midka deegaanka iyo Soomaalida ka inta ka koobay deegaanku in la helo wax umada ka dhaxaya hadaan maanta aan u su'aalaha ay weydiinaysa ana aan weydiyo ay kuwa talada haya waxay ku leeyihiin dulka ay sheegay barwaaqa fadhida STB ku shidayaan adigana sanbad u hadlaysa so ana waxa u baahanahay marka laga soo tago waxyaabaha oo idaacadaha la isku mariyo waxaan boqolkiiba boqol anigu aan cadeynaya aaminsanahayna meeshaas maanta wixii shalay ka jiray wax ka wanaagsan horta inay maanta ka jiraan laakiin wax badan inay qaldan yihiin oo dhiman yihiin waan ogahay maxaa dhahay Soomaaliyi maxay ahayd sheegay
qabyaaladu waa meheradeeda miyay ahayd? Waan ogahay waxaan inay tahay businesska Soomaalida. Marka laba daqiiqad maad isisan aad baa ma sadahay injineer Kaynaan ugu jira point fiican baad rais garaysay, waan kaaga mahadnaqayaa. Thank you very much. Okay, okay, Siraj Maxamed. Maxamed ma nasin waqti. Maxamud. Okay, okay, Maxamud. Hello, waxaad meel ku daraysaa fikirka? Colombia. Colombia si fiican baad u socotaay. Colombia, salaam calaykum. Colombia waa seexdaadeed muley. Colombia, salaam calaykum. Okay, Colombia intuu kusoo noqonayo aan ku celiye horta dadka waxaa dhibaatada jira. Colombia, salaam calaykum. Welcome sodhowow saaxib. Sorry, dhowgoba soo wacday telefoon kala ku jiray. Soo dhowow, waxaan ka hadlaynay maaragtay qabyaaladda iyo baahida waxa keenay, waxa sababay, iyo sidii looga bixi lahaa. Fikirkaaga talada ka dhiibo. Haddaad su-aal weydiinaysana Axmed iyo Siraaje iyo Maxamuudna welcome. Marka hore Axmed, aad baan ku salaamayaa adiga professor macalinka Axmed Xasan Norway, Siraaj iyo Maxamuud Siyaad iyo Jamaal iyo Axmed kale inuu kusoo biirto ka baxaya saacada. Marka aynu ka hadalno mawduuca aynu ka hadlayno qabyaalada aynu ka horrano, horta qabyaalada iyo kala qubqubka iyo kala qaadqaadku waxay qayb ka noqdeen qutu daruuriga shacabka Soomaalida dhexdeeda iyo qayb ka noqday qutu daruurigoodii qabyaaladii noqotay. waxaad moodaa deegaankii wax ka dhacay, waxaan ka dhici jireen meelo badan oo imika Soomaalida deegaamadeeda oo dhan ku cusub ka dhacay. waxaad moodaa in deegaankii ay ka dhacday khiyaamo qabiil, haddii laga odhan jiray khiyaamo qaran, waxa dhacay bay odhan karnaa khiyaamo qabiil baa dhacay. or maahantii waxaad moodaa in qabiilada qaar aanay yacni maanta aanay shaqo hayn oo inu mansabyadii xilkii iyo dadku ay wada lahaayeen ee aqoonta ama cilmiga lagu soo doori jiray aanay ka dhex muuqan oo qabaa-ilada ay ka baseen qabiili af qabiilimo lagu qeybiyey baad moodaa. taas waxay ku tusaysaa kalaqabka iyo dhibaatooyinka oo tala deegaanka. baahidu way jirtaa, wayna ogno boqolkiiba toddobaatan baahi dadkeena maanta waa baahan yihiin. halkaana waxaa dhigay fahamwaaga siyaasadeed ee dhex yaala shacabka deegaanka iyo yani kalaqabka qabyaaladeed. oo waxaad moodaa in maamulkii talada deegaanka ay baad moodaa in uu bolos ciyaarayo qaybi oo xukun ayaad moodaa difaac ee ruul inuu ciyaarayo, maaha etoobiyadii sare ka hadlay inaa difaacar ee ruul oo kala qaybqaybinayaed moodaa oo mudooya weynayda maanta lamarayo in jilibadii hoose adnaayadii hoose ee codaydii shanaad maanta la marayo aad moodaa inay soo haystaa baad moodaa ama xiradkii reer amniga dhex noqon baad arkaysaa oo beelaha qaar ama gobolays waxa haysiin maryaha qoon leh yaa garashadeedii leh yaa umaxalna ama yani qoon kore ummadda waxaan u qaban kara ayaa dhibaatada ugu badan maanta taala deegaanka marka waa biyola'aan oo kamid ahnolosha biyaa biyola'aanta oo kutiisa waan ognahay gobol karta dhibaataa taala lagama hadlayo yani lagama hadlayo biyi lagama hadlayo dadki waxa la tusaya sawir kala la tusayaa oo aad moodo in ebb ama wax kale laga daadhicinaya halkii dadka la oodiri lahaa ama baahida biyaha ama baahiyaha asaasiga laga saari lahaa oo ay heli lahaayeen xuquuqda ay u leeyihiin. dowlad markaan ku hadlada macnaheedu waa daryeel waa dowlad waa daryeel waxa ay daryeeshaa shacabkeeda daryeeshaa mar haddii aan lagu hayn daryeelkii lagu hayn baahiyii caafimaadkii biyihii waxbarashadii shaqa abuurkii horumarkii midnaba aan lagu hayn maran karno dee waa dowlad oo waxay ku goob waxay ku dhacday taxaakii dowladnimo ayaana ku baasan bayn oran karnaa. marka tajadiya la taabashitada waxa weeyaan qabyaaladan haddii la heli lahaa asxaar ka tartantaa inlagu faraxsanaya ore lastaraad shalaytoona ku banaan baxaanoo ku jabaal degaan waxay taasi ku tusaysaa attraction soo jiidasho ah in dowladdu ay yacni ay dadkii ay loo kala badiyo oo yani lasoo kala jiito dadki yani loo soo jeesto waxqabad loo qabta abaarta tusaysaa waxa lagaga bixi karaa sidadii asxaab Soomaali ay leedahay oo ahaan e b b laga furo deegaanka xili gobolka doonaha laga furo magaaaaa lakiin xisbiyan siyaasad qul kartama oo kasoo jeeda shacabka deegaanka oo aan rehel loo gelina shacabka deegaanka ay kula dhex mudaan baa horta lagaga bixi lahaa qabyaaladeen oo haddii xabba asxaabka loo guuro waxa oranka awas yaraan lahayd qabyaaladu iyo dhibaatooyinka maanta haysta beelaha walaalaha
dhulalka deegaameysiga cusubee doonaya in lagu sameeyo yacni la kontrolo laga hadlaabay hadda yarayn lahayd taas waxay ku tusaysaa haddii yani hab ashaaba la helo oo xisbigu doona uu ahaado oo magacu doonaha kusoo baxa uu ka dhex muuqdo tartan buu la geliya xisbigan talada maanta hayo xisbi xulana intaan xisbiga kale kaa badin waxa u qabo ummadiiba odhanaya shacabkii baa la geelinayaa yani aabayaasosiigii laga yaabaa inaan loo wada qaban lakiin diin muxuu loo qabto waxay harow lahayeen muxuu loo qabtaado taasi sababsa waxaaaaaabixi karaa iyo baahida wax laga bixi karaa tiyo shacabka deegaanku ay ka tashadaan daayahooda qabyaalad way ka bixi karaan oo kalii qabyaalada soomaali halkaasa dhigtay oo markaynu ka hadlayno qabiil waa caada qofka uu noqon karaa qabiil laakiin qabyaalada kudaqankeeda ayaa run ahaanta untaladaadhaydeegaanlacdhinaaa qabiilku waxaa ilaahay baa qabiil naga dhigay laakiin qabyaalada ku dhaqankeeda oo maaha inaad qabiil adigo ah inaad ku dulmido qof kale aad u qabyaalaysa ama aad geysato dowladdii ama aad mashaariicdii aad ka doontaba oo aadan xaqu lahayn inaad ka doontaba qarad qof walbaaba waa inuu helo xuquuqda uu leeyahay dadkuna waxa u baahan yahin inay mar walba raadsadaan xuquuqdii baahiyihii asaasigii waxaa jira mararka qaarkood in propaganda lagu dhaliilo maamulkaas dhici karta waxaanu dembi aanu gelin loo soo jeediyo ama meelaha lagu qoraba dhici karta taa ku dheeda laga waantababaanay lakiin wixii jira in laga hadlo xaq baa loo leeyahay in la dalido qofka muwaadinku xaq u leeyahay in la taagero xaq u leeyahay laakiin ha laga midaysnaado dantiigu iyo midnimadii iyo walaaltinimadii iyo deegaan ahaanba sidii shacabka deegaanka bulshada loo badbaadin lahaa looga midaysnaan lahaa cadow kasta xuduudaha loo ilaashan lahaa in laga wada midoobaabaa qurux badan ama onl ahaato ama epp ahaato maxaafi maxaari cid kasta ta muhiimadda ay taata taa weyaane ilaa taa la helana deegaanku meel ma gaaray keliya wax ku gaari karaa waa wada qabsi gacma wadajir bay wax ku gooyeen iyo midnimo ayay dadku wax ku noqon karaa iyagoo kale afkaara kale xisbi ama aha inaan necebahay haddii aan xisbi taagara ama onl ama epp aan taagara maaha inaan necebahay walaalkay ama shacabka kale inaan necebama laakiin tartan siyaasadeed baa naga dhexeeya taa in la ogaadaba hadda runaantiaada ma weydiinaya aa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 a
waddanka gudiisa anaga joogna marka dhacdooyin iyo boogag faction iyo waxyaabo meelaha laga akhriyay in ay talabixin nooga dhigaan ma aha hadda ninkii hadlayay fikirkiisu dhinac uu ka fiicnaa laakiin waxaad moodaa inuu yahay fikir waqti hore ah oo waqtiga xayla salaasa iyo nidaam noocaas ayuu ka hadlayay baad moodaa oo etoobiya waqtigeeda ku jirin dhibaatada gudaheeda ay ka jirtaa etoobiyana waxbayna gala ma jiro marka dadku waxa fiican inay to the point ka hadlaan deegaankana dadka joogay wax weydiiyaan nin maraykanka jooga inuu halkan naga haga ma aha marka haddaan ku soo noqdo su-aashaada etoobiya waxaa ka dhacay ma reform baa dib u habayn ma janji baa mise waxbaba kama dhicina dhibaatooyinkii jiray unbaa laga garaabay oo xuquuqulisaankii iyo dhibaatooyinkii marka taas waxaa jeclahay anugu inaan laba u kala qaadno etoobiya iyo degaankeenna etoobiya guud ahaan haddaan ka hadalno markii uu qabsaday abiyii abriil 2018kii etoobiya waqtiga waxyaabo fara badan oo 3 bilood gudahood ku dhacay baa jira oo aad u weyn oon la dafiri karaynin sidaa darteed waxaa la odhan karaa waddadii ugu horreeyay wax ku bilaabmay change ma aha laakiin waa reform waayo markaan leenahay change waa wax ka duwan wixii hore totally radical change laakiin markaan dhahna reform waa nidaamkii horey u jiray waa imika guriga aad degan tahay ood qurxisay daahyada bedeshay gogosha bedeshay rinjiga bedeshay marka reform ayaa etoobiya ka dhacay ka bilowday
waxa la bedelay nidaamyo fara badan horta waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee la sameeyay waxay ahayd in ururadii mucaaradka kuwii dibadda jiray la macsuumo kuwii argagixisada laga dhigay shuruucdii argagixisada in dib loogu noqdo in waddanka ay iman karaan in ay soo diyaariyaan doorasho xora inay isdiiwaan geliyaan maxabiista in la sii daayo waxa kale oo iyadana la bedelay shuruuc fara badan oo xagga hay-adaha la xigiiraysay iyo deeqbixintooda iyo dhaqdhaqaaqooda nidaamka nooca u socday markaa wuxuu ahaa Ethiopia reform baa ka bilowday laakiin reformkii waxaad moodaa sababo fara badan oo kala duwan oo hadda aynan soo koobi karaynin in hambriga ay dhibaatooyin externala iyo kuwa internala inay u jiideen kadibna in dowladda hadda ay yar doorbidayso safartiga waddanka mataqaanaa in la ilaaliyo isku xidhnaantiisa habkii ballaqnaa ee albaabka u ballaqmayna in lasoo koobay oo lasoo ururiyay baad moodaa marka guud ahaan Ethiopia waxaan dhihi karaa anigu reform baa ka bilowday laakiin reformkii ma dhammaystirmin meesha caalamka markaad eegto fikirka Ethiopia ay ka qabeen waqtigii hore gaar ahaan Maraykanka wuxuu aaminsan yahay in Ethiopia fikir fiican uu ka bilowday markii hore kala bixin fara badanna way siiyeen in Ethiopia nidaamka ka bilowday uu noqdo nidaam dhammaystiran baramitrka reer galbeedku waxa weeyaan doorashada soo socota iyo nidaamka loo geliyo iyo nidaamka u dhacayso inuu dhaco free and fair election taasaa markaa jaan goyn doonta reformka Ethiopia ka bilowday meeshuu ku dhammaan doono ee la oran doono ama uu guul daraystay ama uu guuleystay taasay noqonaysaa marka intan dhexda ah waxaad moodaa nidaamka ay wuxuu socdeen inay hakadeen oo hambriga loo jiiday deegaankeenna haddaan raacsado fiicnaan lahay markaa deegaankeenna maxaa ka dhacay maqoomiyadaha ayaa u jiiday ma dowladaha reer galbeedka ayaa caawin jiray baa u jiiday hambriga ayaa hambriga u jiiday mise Cabdi Axmed isaga wada khalada qaaday hambriga waxa u jiiday dowladda lafteeda horta mid in laga taga ma aha waddan walba waxa jira dastuur buu leeyahay dastuurku wuxuu sheegayaa wax walba waxa la hormarinayaa midnimada waddanka waddanka qalalaasa ka dhacay hadda ururka oromada oo kale wuu kala qaybsamay saada u yimaadeen dagaal bay bilaabeen ururadii mucaaradka saada u yimaadeen kursigii bay ku qabsadeen markiiba qalalaasa waddanka ka bilowday xaggan webigii abaay qalalaasa internaala marka waxaad moodaa in abiyihii uu galay difaac waddanka in la ilaaliyo amarka ugu horeysa taasna waxay keenaysaa dadkii imika isagu uu u yeedhay iyo ururadii dee inuu ku xisaabtamaheed kursiga in lagu qabsanayo meesha waxaad moodaa kursiga in lagu qabsanayo inuuna ku xisaabtamin jawaarba iska laalaadiyey ta kale waxay noqotay waddanka waddanku waa hal waddan laba dowladna kama jirto laba hogaamiyana kama jiri karaan waxaad moodaa waddankii inuu yeeshay hogaamiyaal fara badan taasna waxay noqonaysaa cidda xukunka haysa si waddanka ugu badbaadiso marka in waddankii la badbaadiyo waxyaabo fara badan oo tafsiilaada isaguna markaa sameynaya hambriga u jeeday xagga xiriirkii Maraykanka webigii abaay oo Ethiopia dana badan ka leedahay halkan xarqalad baa kaga timid deeqihii Tigray oo xaggan u booday waddanka qalalaase ka furay qoomiyadihii Ethiopia oo 72 sano cuqdad iyo reernimo iyo kala qaybin lasoo kala dhexdhigayo iyaguna hubka isu qaatay marka arrimahaas aad moodaa inay hambriga u jiideen nidaamkii lagu socday ismuuska u socday kolkaana ay noqotay ururadii iyo waxyaabihii loo dulqaadanayay inuu gacanta mataqaanaa uu iska qasabto kolka isla dowladda hambriga u jiida iyo nidaamka waddanka ka jira ma garan karna marka 100% sida loo fasixi doono laakiin kolka hore reform baa bilowday aha abdul masan taa ahmed oo ku imaan deegaanka hadan raaciyo oo fiicnaan lahayd waayo socod waayo ma soo waayee